xiisad ayaa ka taagan magaalada Galkacyo kadib markii magaaladaasi waabduub ka dhacay. Saddex dhalinyaro oo ka soo jeeda waqooyiga magaalada Galkacyo ee Puntland ayaa laga afduubtay koonfurta magaaladaasi oo ka arrimiya maamulka galmudug. Xiisadan ka dhalatay afduubka ayaa la sheegay in ay ku aloolsan tahay magaalada, iyadoo arrintaasi si weyn looga hadalhayo labada qaybood ee magaalada. Ragga la afduubtay ayaa la sheegay in loo haysto rag ku eedeysan burcad badeednimo oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Garoobe, kuwaasi oo ay isku heyb yihiin kooxda wax afduubatay. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dhacdadani oo ku soo beegantay xilli uu magaalada Galkacyo ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Duucaale Geelaxaaf.